مناسبة كوبان لغو قبطي حرونتا وسارة دا وحبرشة دا يتعليين تسرى دولة دا بنت لانا يو كلاوريك تشان غاري او هيا دا چي أساد وغو ديغ دا دوسية دا فرسما دا غعان تا ديغ موين كغروة يواعية مامولاياشا دوسية دا فرسما دا غعان تا غروة يواعية ايا امهد عليا وسارة دا وحبرشة دا يا هيا دا چي أساد دي بوحان امهد علينا وزارة دا وحبرشة دا يا هيا دا چي أساد وانتي مدة أحيد كشقيدي يا هوشان ما أنت هنا دشوا عاد بنهم هاد علينا أنا ونوع حنو بلغ هذانا سيدي إنه لو كدة ذالي إن أنا نقول ندتك وكدة ذاله وحي كده ما ينا أنا يجا يقاسم وحنو متلينا دجان كواعية وحنو بلغ هذانا إن أنا بساس كأوش شقيدي إنه بلشدة أنا دورنو سيدي لوجو تلاجلي أنا ميلنا بكمرين أنت أنا ونوع بلغ هذانا وأنا إدنكم مهدينينا أقاسمها قودة وسارة دا وحبرشة دا يتعليين تسارة محمد علي نور شبا يافا فاهين كبحية بابور تان لوغو تلقري أرضي دا فرسما دا قعانتا يقروا ويواعيا ما انتهال كان وحان مدن وزير نحلي بانو كوري جنين قاديد لوغو تلقري نحرمها فرسما دا قعانتا داقما دا قروا ويواعيا oo labada xarumood oo loo soo gaday ee naga caawisay gacan naga siisay hay'adda jaysad oo halkan insha Allah ta'ala aduuna aad een heshiiskooda iyo kontraadooda aad ku saxiixi doontid oo halkan aan mataqaan aan ku suganayo xaruntii wasaaradda waxbarashada buildingkii cusba oo halkan aan ku wareejineyno oo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax iyo xilibaan Maxamed Axmed Xaraf ayaa sheegay in muhiim tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada farsamada gacanta waxayna sheegay in wasaaradu wado qorshayaal ballaaran oo kor loogu qaadayo horumarinta farsamada gacanta ee Puntland baahida ugu weyn maanta dadkeenu qabaan waxa weeye waliba dhalinyaradu ay qabaan in shaqo abuur loo sameeyo shaqaabuurkan waxa ka horreeya wixii ay ku shaqeysan lahayn la baro farsamada gacanta iyo xarumaheeda ay wasaaradda waxbarashadu mas'uul ka tahay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaad ogtihiin maanta qofkii koronto la baray waa shaqo tagay qofkii maaratay mechanic la baray cidna culays kuma hayo waa shaqo tagay gabadhii la baray ama cunna karinta ama sida gabdhaha kale ay maartu qurxin lahayd ama faarqaanka wax ku toon lahayd la baray way shaqo tagtay bulshadeena waxbay taraysaa nafteedana waxbay taraysaa waajibaadkaas inay wasaaradda waxbarashadu gudatay aad iyo aad baan u aamaneynaa waxaan leenahay halkaa ka sii gudbiya bal baabuur oo basas ah oo cusub oo runtii dhaqan waxa jiray baabuur duuga in la wareejiyo hay'addu ay markii koobaad aan ugu aan maqraati ka ahaado baabuur cusub oo 0 km oo saddex loogu talagalay gobolka Nugaal waaxda farsamada iyo laba loogu talagalay waaxda farsamada ee degmada Waaciye inaan saaka maqraati ka noqono inaan kala wareegno hay'adda oo masuul hadda uga jooga halkan la joogo Maxamed Xaashi farxad weyn bay noqotay runtii saaka ahmiyadda ay nooleeday baabuurtan iyo waqtiga ku soo aadeen aad iyo aad baan runtii ahayd waqti xasaasiya oo baahi loo qabay oo laga yaabo mashruuca hadda ka hirgeli doona insha Allah Waaciye inuu maanta helay ardayda ka dhiganaysa farsamadii hooyigii iyo dhamaan waxbarashadii iyo agabkii iyo mekanismkii waxay ku shaqeyn lahayeen intaba inay maanta haystaan shukr cusub gaarshaan warbaahinta dawladda